kadib markii shirkadda isgaarsiinta Telesom ee adeega saadka loo yaqaan ku soo kordhisay in adeegaasi dirista lacagaha dhexdiisa lagu kala bedelan karo lacagta isla markaana aad ku sarifan karto lacagta dollarka wadud bedelanaysa Somali shilling ayaa waxa arintaasi ay saameyn ku yeelatay qaybo ka mid ah bulshada ganacsatada iyo sidoo kale qiimaha lacagta Somaliland oo guud ahaan bal lacagtu ay noqon doonto mid ku jirta adeegyada shirkadaha isgaarsiintu bixiyaan hadaba sidaan u ogaano saameynta ay ku yeelatay arintaasi sarifleyaasha iyagu lacagta noo dadka u kala bedela ayaan u booqanay suuqa sarifka lacagaha waxaana TV-ga Aerial ay u sheegeen sida ay u arkaan adeegaasi oo ay sheegeen inay ka howlgaleen sida ay xukuumadu u hor istaagi lahayd waa kuwan mas'uuliyiinta sarifka lacagaha ee gobolka Togdheer oo arintaasi ka hadlaya wuxuu nagu yeeshay lacagta noorka warqadda haddii sistamkaasi hirgalo totally ma shaqeynayo wuxuu noqonayaa karaatoon iyo waraaqo falsa tusaale soo qaato ninka guri dhisanaya 10 milyan iyo 200 bay ugu sarifeen durraad ayay ugu sarifeen shalay metelen halka doolar hal doolar halka doolar qofkii lacag jaajaxan baan u haynaa metelen anagu lacag dhiban baan u haynaa lacag culays baan u haynaa dadku way ka maarmayaan haddii lamar looga dhigo laanta doolarkana lamar loogu bedelo lamar ku bedel bay noqonaysaa marka lacagtii dalkee shaqaynaysay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka gaadhaysay waxay noqonaysaa wax faalsa sixir bararku uu sii jiraya haddii taasi sii jirto laakiin imika waa lahakii guddoomiyaha bankiguna wuu ka hawlgalay annaga guud ahaanna sarifleyaasha way ka hawlgaleen kicisay sarifleyaasha iyo xaaladooda kor kicisay xaalad soo kordhay bay noqotay xaaladdaas soo kordhay markii ay gaadhay guddoomiyaha banka waan aad ugu mahad celinayo dhoobaale oo si sharaf leh arrintan markiiba u galay oo heer sare ah isagoo daqiiqadii aanu hadlaynayba guddoomiyuhu arrintaa ka shaqeeyey oo ilbiriqsiyo gudahood hakad la geliyey laakiin waxaanu rajaynaynaa bilaabaanu nahay annagu dadkii shirkadda Telesom iyo Salaama Bamba in badan oo 15 sano la soo shaqaynaysay oo hadday saatii hadday wax walbatay horumarisay oo aanu muddo fara badan arrintaa kala shaqaynaynay maantana halkii ugu sarreysay aanu gaadhsiinay lacagteedana aanu ku aamino dollarka oon habeenkii kaga seexano kumanaan dollar oo aanu aad iyo aad uga xumaanay inay nagu soo weerarto sarifkii lacagta oo aanu kaga shaqaysanaynay ummad gaadhaysa 1 milyan oo qof aanu kaga shaqaysanaynay taana aanu isla garanay imiko arrintaas xaaladeedu si wacan u socoto oo la joojiyey oo dowladdu si wacan uga howlgashay sida imika muuqata iyaguna ay kaba xishoodeen ee ummadda dhanba waxaan ka shaqaysatee keligiina arsaaqada doonine u faraqaada banka Salaama hadda waan aragnaa automatically wuxuu bedelay qiimi milyan buu ka dhigay laakiin hakad buu geliyey inuu sarifo wixii waxaan leenahay haku tanaasulo waxaa waxaanu kala sheegaynaa dalkeenu astaamaha uu leeyahay ee xukuumadda ugu waaweyn ee uu leeyahay lacagtan baa ka mid ah lacagta jamhuuriyadda Soomaaliland ee 2012 meelaha soo baxday waa dalkani lacagta uu leeyahay weeyaan dhowr iskaashkii soo baxdayba tan kan waa khaldan aan filaya lacagtani waa lacagta astaanta ummaddu inagu taqaano caalamkana aynu u gudbino weeyaan haddii lacagteenna electronic system isu beddesho oo ay Telesom xarayso ama baananku xarayaano halka ay fee ku noqoto oo ay karaatoon aan horfadhina noqoto astaamii qaranka wax ka jira ma jiraan Telesom iyo bankeedu wixii ay xayaysiinayaan ee barnaamijshay fulinayaan media ay soo geliyaan markiiba kan laakiin hoos bay u dhigeen ma soo geliyaan ceelanka wax xayaysiisa kama bixiyaan inuu mid qarsoodiya yahay un baan anagu dareenna annagana duulaan nagu ah oo 1 milyan oo shaqaalaha hoo sarifleyaala suuqa ku sii deynaya waxaanu keliya haddaban leenahay anagu arrinka anagu mar walba hogaa dowladda iyo amaawirteeda waana hogaansamaynaa haddii maanta lahay sarifleyaasha rafica waana joojinna shaqada maxamed mataan gabalax maxamed mooto aerial tv magaalada burco